بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسان داو ضيال وايان لو دلسو عسينا ورقي قدن بياريمها صوماليا عالم كا قضو بدا ادودا كتيفي قدا ودون تانا وحا كميدا قضو بصومالي ده لسكوا وكجير قرشيها اللقو بدلية تستور كينيا مامل قبل ديدا ودولة فدرالكا كل عدادي ان بدلان شهادة لو ديدو حدي اي ديدين اي قرشا امتحان كا قودة اي دوكسية دا سردالكا اي دولة دو صوت ديارسي الهان عمر او مسجد كا وقود بيسي هالكوريجي بارنيا ساندرس مرايكن كاو سيد تحدر لي اسو دوية دو رشادة قلمدو بوكانا لوغيشك يا عابوغا كورونا فيروس اولا ديجي اسبيتال كا كينياتا مدحوين فرماتشا او كاها اللي دو رشادة كدع دي دو سامريب غرغور او يري شرف بي ايتها انا نحرير للاي هاي مدحدة دولة فدرالكا صوماليا يا تركيغا او عيدا ديرا ده اودير اي دالكا سيريا ها تانا اودير قروبا ها قضو بدا وركا سوفيتسان حدي اد نغو عصوب تهي داو دي سبسكرايب سار ودن كتيكي او فرق دم بلايل كسي اد او نقو تقفك او غوه الرأي اي داو دا وررك تيدا له اي نو هل كان ايدين سو قلينو حدي ساحي بدينا نغو تحانا كمي تهي لو داك ساحي بدا دا كلاسي ساحي بدينا عصوبو غمي نغدان لايك تنها نغه المامينة aan ku bilaabo marka hore dawladda Kenya ayaa keentay mowduuc loo yaqaan BBI kaasoo afti looga qaaday dadweynaha waxana looga gol leeyahay in isbeddel looga sameeyo dastuurka dalkaasi sida la soo wariyay masuuliyiinta talada haya iyo kuwa mucaaradka ayaa ku kala qaybsamay qorshahani waxana hay'adaha la xusi kara kamid ah hay'adda fulinta iyo xeer dejinta wararka waxa intaas ku darayaan in isbeddelka lagu sameeyo dalkaasi ay kamid tahay in jaga ra'iisul wasaare lagu soo kordhiyo lana dhimo tirada baarlamaanka maadaama Soomaalidu ay kamid tahay dad yoga ugu badan ee ku nool Kenya waxa jira warar laga soo tabinaya siyaasiyintooda kuwaas oo aragtihan u mideysan arinta soo korortay balse meesha laga ma saarin aragti kala duwanaansha yar oo jirta waxa jira qodob aruurinaya in awood qaybsiga sida dhaqaalaha kuraasta iyo xilalka lagu saleeyo tirada dadka waana midka ay gabi ahaan badiidan yihiin siyaasiyinta Soomaalida balse mashruuca BBI marnaba kama soo horjeedaan Soomaalidu waxay haystaan dhulka ugu badan Kenya markii laga barbardhigo qoomiyadaha kale balse tira ahaan way ka yar yihiin taas dibaato ku ah waxaana xusid mudan in dastuurka haatan jira oo farayo in lagu jaangooyo arinta cadadka bulshada iyo gobolada ay degan yihiin sida uu u weyn yahay si kastaba aadan baradu caale oo ah siyaasiga ugu xilka sareeya Soomaalida ayaa ka soo hojeystay qorshaha walow uu ka mid yahay xisbiga talada haya hadana ma jiro sharci u diidaya in uu difaaco danta dadkiisa danka kale tana ee wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Godax Barre oo ay baryahan isku dhagan yihiin maamulka Puntland oo dalbaday in la siiyo shahaadada heerka qaran tii oo ay jirto in ay diidan yihiin in la mideeyo manhajka dalka iyo in ay galaan imtixaanka guud ee shahaadiga ah ee heerka qaran wasiirka ayaa hore u sharaxay in waxa la isku hayaa aysan ahayn dastuur iyo heshiis hore loo galay toona balse ay xaajadu joogto heer degsan oo ah in qofka aan gelin imtixaan ay maraaqibeynayso isla markaana agaasimeysa dowladda Soomaaliya aanu xaq u yeelan doono inuu helo shahaadada wasiir Godax Barre oo sheegay in mowqifkani aysan ka laaban doonin isla markaana ay horay dhowr mar uga tanaasuleen maamulkaasi Puntland isla markaana sheegay inuu xitaa soo jeediyay in hanaanka la geeyo Puntland oo shahaadooyinka xaggaasi laga bixiyo balse ay diideen ayaa waxa uu ka shifay arrin kale wasiirka ayaa sheegay in kulan ay wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya ay la yeelatay kuwa maamul goboleedyada oo Muqdisho ka dhacay laba farood loo taagay waxay maamul goboleedyadu u yiraahdeen hadii aad Puntland oo aan imtixaanka gelin shahaado siisan aniguna waxaan sameyneynaa imtixaankaasi imtixaan la mid ah adinka ayaana shahaadada idinka rabaa inaad bixisaan ayuu yiri Godax oo sheegay inay shacabka Puntland oo gol yihiin ka qaybgalka imtixaanka balse sida uu yiri ay jiraan dad yar oo ay u afduuban tahay waxbarashada Puntland gobolba imtixaan kaligii ha galo waxa ay la mid tahay midba iskii baasaboor ha u yeesho mana soconaysa ayuu yiri wasiirka oo sidoo kale aad u cambaareeyay war uu faroo la sheegay oo ahaa inuu Cumar Cabdirashiid kula heshiiyey in deeqaha waxbarasho ee Soomaaliya 25% Puntland la siiyo oo ku tilmaamay wax lagu qoslo dhanka kale tana xildhibaanada Ilxaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Congresska ayaa sheegtay in hadii ay muslimiinta doonayaan in ay ka muuqdaan miisaska lagu go'aamiyo talada dalka ay codayaan xilli ay ummadda muslimiinta ay kula kulantay Des Moines, Iowa Cumar ayaa masjid ka tagtay xilligii salaadii Jimcaha taasoo ku beegnayd 3 maalin uun ka hor bilowga ololaha horaadka dimuqraadiga oo lagu qabanayo Iowa ilaa 5 masjid oo ku yaala Iowa ayaa u diyaar ah in ay ka qayb galaan ololaha doorashada oo isniinta soo aadan bilaabaneysa gobolkan oo dhaca bartamaha galbeedka Mareykanka ayaa waxaa ku nool muslimiin fara badan waxana xitaa ku yaala mid ka mid ah masaajidda ugu waaweyn Mareykanka
عمر او بشي اكتوبر تاغيرتي مرشحين تبرنيا ساندرس او سنتر كسعودا فيرمونت ايام مسجد كلتكت هلكو دغيري سياسات مركي او برني ليهي انغا وحان كو جيرنا انغا داس اي كو تيري جماعدي مسجدكا وحا انت سراعيسه ان ساندرس او موقدو ميد هاويسكو اه حالده امين كتاغان مخايل برنيا وحا او موقدو قف كاستا اي دد غارا وما اركو dan kale tan safaaradda Mareykanka ay ku tahay magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay doorashada ka dhacday Dhuusamareeb safaaradda ayaa war buggeeda ku soo qortay waxa uu dhignaa geedi socodka galmudug waa bilowgay geedi socod dib u heshiisneed oo sal ballaaran danjiray Yamamoto wuxuu qof kasta ugu baaqayaa inuu ka soo qayb galo wada xaajood nabadeed ayna ka fogaadaan wixii rabsha ah ayaa la daba dhigay waxaan u hanbalyeenaya gudoomiyaha cusbe ee maamulka galmudug ee haatan la doortay ee Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor hadda waa in aanu diirada saarnaa muhiimadda kuwada Soomaaliya amaanka ayaa lagu soo koobay warka safaaradda Mareykanka ayaa waxa ka muuqata in ay haajadu wali furan tahay oo loo baahan yahay in wada haajood lala galo dhinacyada sa luugsan doorashada dhacday dhanka latina laba ruux oo ay ka muuqato xumad daran ayaa xadii la dhigay isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi bukaanada saarnaad diyaarad ka timid dalka Shiinaha ayaa looga shakiyay in ay qabaan caabuqa corona waana muwaadiniin u dhashay dalkaasi dawladda Shiinaha ayaa wali la tacaalaysa cudurkani oo dabayaaqadii bishii December sanadkii hore ka dilacay magaalada Wuhan ilaa ayaa hadda waxa ku dhintay in ka badan 300 halka kumanaan kale la dhigay xarumaha caafimaadka ee dalkaasi xukuumadda Beijing ayaa dhanka kale taxanibaad ku soo rogtay gelitaanka iyo ka bixitaanka magaaladaasi si caabuqani uusan ugu faafin dalka intiisa gale si kastaba ha ahaatee Kenya oo xiriir wanaagsan la leh Shiinaha ayaa walaac ka muujinaya cudurkani iyadoona maalmo gudahoodi bukaanada looga shakiyay cudurkani la dhigay isbitaalka Kenyatta dhanka kale tan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hambalye u diray gudoomiyaha cusub ee ismaamulka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari iyo mudane Cali Daayir oo maanta ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee galmudug madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre dadaalka wax ku oolka ah uu galiyay sidii hanaanka maamul ee galmudug u yeelan lahaa muqaal ka tarjumaya ilbaxnimada garashada isoo goraansha iyo wada jirka bulshada iyo waxgaradka galmudug sidoo kale madaxweynaha ayaa ku amaanay wasiirka arimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya laamaha amaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed gudiga doorashada iyo golaha baarlamaanka galmudug doorka ay ka qaateen mar dhalka geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee galmudug iyo sidii looga dambeyn lahaa rabitaan dadkeeda oo ooman horumarka iyo midnimada madaxweynaha ayaa u rajeeyay shacabka galmudug isbeddel mar dhal ah oo u horseedi kara xasilooni tala wadaag iyo horumar ay si wada jir ah ugu talaabaan bulshadaasi iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka galmudug madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka dimuqraadiga Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la oga baryay gudoomiyaha cusub ee ismaamulkaasi galmudug iyo ku xigeenadiisaba in ay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus ee loo igmaday ayna astaan nabadeed iyo midnimo u noqdaan galmudug dhanka kale tan axmed cabdi kaari qorqor ayaa ka hadlay doorashadii uu maanta ku soo baxay ee khilaaf siyaasadeed ee ka taagan deegaanada uu ka arimiyay maamulka hoggaankiisa loo doortay qorqor ayaa la hadlay warbaahinta waxa uuna sheegay in doorashadiisu ay ahayd mid u dhacday si xor ah muddo dheerna loo diyaar garoobay mar wax laga weydiiyay tuunka jira ee ah in dawladdu wadatay oo ay uga xaglisay murashixiintii kale ayaa waxa uu sheegay in uu ku faanayo xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhaxeysa madaxda dawladda Soomaaliya isla markaana uu ku faanayo anigu inaan xilkan isku soo sharaxo xaq baan u leeyahay sanad iyo wax ka badan ayaana murashaxa inaan dawladda xiriir iyo wada shaqayn la leeyahayna sharaf ay ii tahay anigu maahi dadka khilaafka iyo qalalaasaha ka shaqeeya mar walba in dawladnimada Soomaaliya hore loo sii wado ayaan ka shaqeeyaa ayuu yiri gudoomiyaha cusub ee ismaamulka galmudug sidoo kale waxa uu sheegay qorqor in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan galmudug uu xalkiisa raadin doono qolad kasta oo wax ka tabanaysa oo meeshooda ugu tagi doono qorqor ayaa sidoo kale cid kasta oo tabasho qabta ka dalbaday inay soo fariistaan miiska wada xaajoodka isagoona ballan qaaday inuu xalin doono tabashadooda axmed cabdi kaari qorqor oo ka mid ah murashixiinta afar ah oo maanta u tartantay xilka maamulka galmudug ayaa ku soo baxay doorasho socotay wax ka yar 30 daqiiqo wuxuuna helay 66 cod oo ka mid ah codadka 77 xildhibaan oo kulankaasi soo xaadiray ugu dambeyn dawladda Turkiga ayaa ciidamo dheeraad ah iyo dabaabadka dagaalka u daabushay gobolka Idlib ee dalka Syria deegaanada waqooyi ee Syria oo qaybo ka mid ah wali ay maamulayaan mucaaradka ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ka dhacay dagaal u dhaxeeya xoogaga dawladda iyo maleeshiyaadka hubaysan
حكومة أنكرا أيا ولي كهولان حوجين تدنك أمنيغا حد كيدا إيادو كعبسي قبتا قحوتي هورلي أوكاغا إيمانا يدنك سي سيريا بقولال كون أوقف أيا دبايا قدي ساند كي هورا كوبرا كعي قوبل كإليب كدب دولان حوغان أو عيدن كأمنيغا سيريا أو غرب كهيليا كو الروشك أي كو قادين فريستماها سيمو عارتك قرمدا مدوبي أيا دنك كلتا ولاع كم موجيسيها والغلادة كسعودة قوبل كإليب أو وحيالادة أقوبادن أي كسو غارتي دادك رايتك إنكستو تركيغا إيا الروشك أي غارين حبا جوجين كهير غشا قوبل كإليب سي لو سما تبحيا شعبك أيا هدنا هشيس كاني أو بربرة بشي هوري حكومة دا موسكو أيا دنك كلتا ولاع كم موجيسي حيسا دا أودع حيسا لابدا دل مادام سيريا أي كعرو تملتريغا تركيغو أودا بولا قوبل كإليب ورباين تا تركيغا أيا تبسي أحدي إن دباباتك دقالك أي كقود بين دقمدا رياني أي قوبل كهاتي قضب كاس نوحو أقود دنبايا وركي ودنك انتي أنك غارينا وركي يغحيغا وحاين كغتغينا قوليو قوبنيمو.